warkaso baxay wasaaradda amniga xukuumadda federaalka ah ee soomaaliya ayaa taliska booliiska dowladda federaalka soomaaliya loogu amray inay la wareegaan ammaanka guud ee garoonka diyaaradaha aadan cabdulli cusmaan aadacadda ee magaalada muqdisho warqaddan oo ku taariikhaysneedkooda bisha koowaad sannadda 2022 ayaa lagu yidhi ku kusimaha agaasimaha hay-adda sirdoonka iyo nabadsugidda qaranka ku taliyaha ciidanka booliiska soomaaliyeed ku taliyaha saldhigga booliiska garoonka aadan cabdulli international airport ku maareeyaha guud ee maamulka iyo amniga garoonka og agaasimaha guud ee wasaaradda amniga og wasiir ku-xigeenka wasaaradda amniga og wasiir dowlaha wasaaradda amniga og wasiirka wasaaradda gaadiidka iyo duulista hawada og ra-iisul wasaaraha xukuumadda jamhuuriyadda federaalka soomaaliya ujeeddo sugidda amniga garoonka aadan cabdulli international airport kadib markii ay ka dhaceen gudaha garoonka isku halayn amni oo kaliftay dayacaad amni oo ballaaran maadaama mas-uuliyadda amniga ee garoonka qaybsan tahay kuna jirin hal gacan oo qura kadib markii ay bateen cabashooyinka ay soo gudbiyeen hay-adaha dowladda ee ka howlgala gudaha garoonka ciidamada nisa oo ku kaca xadgudubyo isugu jira gacanqaad iyo sidoo kale hanjabaadyo joogto ah lehna caddaymo buuxa waxaa la go'aamiyey lana farayaa in guud ahaan amniga garoonka uu la wareego ciidanka booliiska soomaaliyeed waxaana lagula xisaabtamayaa saldhigga garoonka ee ciidamada booliiska soomaaliyeed oo keliya mas-uuliyadda amniga ee garoonka wixii ka dambeeya 2 Janaayo 2022 sidoo kale waxaa la go'aamiyey in dib loo soo celiyo dhammaan taliska iyo ciidanka nisa ee ka howlgala gudaha garoonka laga bilaabo 2 Janaayo sannadda cusub 2022 haddaba waxaa la farayaa kusimaha agaasimaha hay-adda nisa in uu ku wareejiyo dhammaan mas-uuliyadda amni ee ay hore gacanta ugu hayeen ciidanka nisa si buuxda ciidamada booliiska kadibna ula soo laabto dhammaan taliska iyo ciidanka ka howlgala gudaha garoonka mana jiro wax ciidan nisa ah oo ka howlgalaya ama hub la geli kara gudaha garoonka marka laga reebo ciidamada ku sugan xarumaha rasmiga ah ay ku leeyihiin ciidanka waran iyo gaashaan ee gudaha garoonka diyaaradaha ayaa lagu yidhi warqaddan ka soo baxday wasaaradda amniga xukuumadda federaalka ah ee soomaaliya waxaana ku saxiixan wasiirka wasaaradda amniga gudaha xukuumadda federaalka soomaaliya cabdulaahi maxamed nuur cumar guxurbaynta city waad ku mahadsan tahay daawashadaada inaad nagu soo biirto wax lacaga kaagama baxayso keliya waxaad u baahan tahay inaad follow saarto boggeenna facebook ama aad subscribe dhahdo jannaalkeenna youtube adigoo bartilmaameedsanaya city somali tv and radio la jaanqaad warbaahinteenna oo hel warar iyo barnaamijyo adiga ka hadlaya